cable tv gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cudin jeneer faisal cali waraabe oo maanta ka hadlayay muraasabad qalin jabin oo ka dhacday magaalada hargeysa ayaa ka jawaabay hadal shalay ka soo yeeray wakiilka jabuuti u fadhiya somaliland ambassador xuseen cumar kawaaliye ugu horreyna waxa uu gudoomiyuhu u mahad celiyey dad uu sheegay inay ku taageereen hadalkiisii ku aadanaa jabuuti waxaan jeclay marka hore inaan hambalyeeyo dhallinyaro shacabi reer somaliland oo maalin weyto doraatan dowladdan aan jaarkana yar aan yaro taabtay runta yaro sheegay yaa aad iigu hiiliyeen magaca difaaca qaranka marka hore waxaan jawaab ku keliyey saa odhan jiray laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey maga waa inu qarankeena waxa dhexdeena waa inu hoos inu dhignaa waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa aad iyo aad baan u hambalyeenayaa dhallinyartii social media aad iga daafacday dee waana iyo sheegtay oo anigu falku ima qabto weligay salaadlaan kumaan bixin mooteinjineer faisal cali waraabe waxaa kaloo uu dhaliilay golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa waxaana uu sheegay in magaalada hargeysa ay ku dhowdahay maanta in gebi ahaanba laga guuro waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la galo dadaalkeeda sidii loo dooran lahaa golayaal deegaan oo u shaqeeya dadka waxaynu hadhuubka u qaadanaynaa doorasho insha allahu tacaala wanaagsan oo dad wanaagsan inooga soo baxaan oo meeyara si fiican inoo soo baxaan maanta magaaladeenna waa aragtay in laga guuraaba in yar u jirtaa hargeysa laga guuraa iyadiyo islaamka afrika u weyn ayaa kibaara ee kiinya ku nool magaalada nairobi iyo hargeysa isku mid bay noqotay islaam bay noqotay insha allah qaar khayr qabayn doonan doonaa iyo baarlamaan khayr qaba insha allahu tacaala doonan doonaa taasna way noo hirgelisaa oo arrimaheena one by one baynu soolbgaraynna insha allahu tacaala inagoo wada jiru jirna siciid aadan jaamac telefishinka on cable hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida